marka lambar caadi aad ku dirtay shumaha 470 aniga lambarka gudoomiyaha ayaan ku diray arrinkan hadii uu yahay hawl u gaara gobolkan awdal ama dhismayaasha guriyaha cusub ee boorame waajibaad uu la duldhigay taas waxaan leenahay waa nagu gaf haday se tahay wax qaranku awadaago oo dhamaan waajibaad qaran in laga helayd marka textbook yaraha wasaaradda maaliyadda ee heer qaran textbook oo isbaarin xigaadino si toos ah wasaaradda u galo laakiin si waxay u kalifeen in lacagta bixiyo madama wadankii shaqaaq ka jirtay oo maxaabiis badan la soo xireenayo ustaad abdii qadir waxa uu kamid yahay aqoonyahan ka reeyaa awdal dhawaan baraha bulshada waxa uu soo galiyay muqaal uu iskaga soo dhex duubay saldhigga dhexe magaalada Boorama isagoo sheegay in wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal ay xarigaas u geysatay isla markaasina xarigaas u yimiday kadib guri uu dhisay walaalkii oo ka koobnaa saddex maqsin markii laga yiri $300 bixi calaam maqsin $100 ustaadku waxa uu muqaalkiisa ku dhex sheegay in wasaaradda ka dalbaday sharciga dhigaya in calaa $100 laga qaado saddexda maqsinna $300 laga qaado inay tusaan isla markaasina uu lacagta bixiyo wasaaradda maaliyaddu waxa uu muqaalka ku sheegayaa in gabi ahaanba ay diiday inay tusto sharcigaasi in $170 markii dambe bixi laga yiri in MMTV kusoo dhawow bal waxaad faahfaahin kooban ka bixisaa xarigii dhawaan lagu geystay muqaalkii aad kusoo dhex duubtay saldhigga dhexe magaalada Boorama ujeeddada wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal ay ku xidhan maxay ahayd waad mahadsantahay MMTV runtii arrinkaas dhacdadaas waxay ahayd in dhacdo dhawaan dhacday sidaan horeba u sheegay anigu waxa aan u dhisay guri ku yaala magaalada Boorama inaan walaalanahay gurigaas oo aan wakiil uga ahaa gurigaas waxaan u dhameystiray markii horeba sharciyada dawladda hoose iyo nidaamkii caadiga ahaa kadib guriga waan bilaabay gurigaas oo sidii caadiga igu socda ayaa waxa ila soo hadlay shaqaalaha qayb ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose kadibna waxay maalintii markii dambe way si degdeg ah ugu yimaadeen waxay keenayaan xarunta dawladda xaruntan wasaaradda maaliyadda waxa dawladda hoose kula soo harsay mise maaliyadda may dawladda hoose raaciga sharciyeyga waan dhameystiray faylkayga sharciyeyna waan haystay dawladda waxay la soo hadlay wasaaradda maaliyadda gaar degdeg ah ii soo dirtay halkaas baa lay keenay waxa aan halka aan la kulmay marka gudoomiyaha maaliyadda Cabdullaahi Nuur wuxuu igu yiri marka waa xad bixinaysaa $300 oo u dhiganta marka $300 $100 waxaan ku yiri marka lacagtaas waa lacag badan maadaama faylkii dawladda hoose sharciga haysto arrinkaas waxa weeye waa markii ugu horreysay waxaad isiisaa habraaca sharciga ee waajibinaya ee aan lacagtan ku bixiyo kadibna wuxuu igu yiri markaasi haddaan ku tuso sharcigaasi habraaciisa $300 baa waajib ku noqonaya haddii kale xeegaan baynu samaynaynaayo $170 waa inaad bixisaa kadib xilli dambe ahayd waxaan ku yiri daabshiil baan lacagtii ka soo saaraya sidaasaan ku kala tagnay maalinta hore daabshiil baan maalinta dambe lacagtii ka soo saaray howlo shaqo uu ku jiro shaqsiyada ayaa maalintii dambena waqtigii runtii ila dahay qaar shaqaalaha ka mid ah wasaaradda maaliyadda ayaa ila soo hadlay waxay marka lacagtii shalay soo dir waxaan ku yiri markaa wayahan soo diree ku iibsada wasaaradda maaliyadda ii sheega kadibna waxay markaa ii sheegeen lambaraad shaqsiyaad ay ii sheegeen waxaan ku yiri markaa arrinka kuma diri karo waayo waxaan doonayaa markaa habraac caadi oo anigu aan ka ogaaday inaan wasaaradda maaliyadda haddayba waajib ahayd dakhligeedii inaan gaarsiiyey ama si cashuur taxkii markaa guriga dhismaha taxkiisii inaan gaarsiiyey kadibna waxaa dhahay markaa waxa ay maalinta waan saasan ku kala habsanay aniguna arrinka waan ka diiday maalintii dambe waxaa lay soo diray askari dheer gaari dheeraynaya askari halkii baa laga soo qaaday askariga baa si toosa wasaaradda maaliyadda ii keenay kadibna isagii baa amray inaan lacagtii $300 bixiyo waxaa la ifirisiyay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka uu ii arkay isagu kadibna waxaa la lacagta bixi $300 waxaa ku gudoomiyaha wasaaradda Cabdullaahi Nuur waxaan isku ogeyn $170 horaa laiga sii kaxeeyey saldhigga ayaa laigeeyey marka saldhiggan dhexe Boorama waxaa la yidhi markaa $300 markuu bixiyo unbaa OP-gana waa laygu qoray unbu ninkaasi maxbuuska la sii deyn karaa sidii baan maxbuus ku noqday arrinkaas rag aan wada shaqeyn oo saaxiibaday baa markhaati ka ahaa halkaasaan maxbuus ku ahaa ilaa maalintii dambe ayaan maxbuus ahaa runtii maalinta dhammaadkeygii markii aan ogaaday inayna xal lahayn oon dhowr qof oo qaraabada iyo ehelka u diray oo wiidi markaas isaga laftiisii alla la kulmay Cabdullaahi oo wiidi oo ka noqday $170 oo wiidi $300 ilaa uu bixiyo arrinkaa bixin maayo xeer ilaalintay arrinkaasi u gudubtay ayaan halkaa maxbuus ku noqday saasaan markaa akhyaarta kilibka uu la soo wadaagay
inta ka badi waxa dhacay markaa waxa nagu dhacay rabshadii iyo kacdoonkii baa nagu dhacay runtii saldhiga dhibaato badan baa nagu gaadhay een waxaan halkan uga mahadnaqay booliska si fiican arrinkaas u maareeyay iyo anaga maxaabiis ayaan markaa dhagax badan iyo dhib badan naga gaadhay ee kadib waxa dhacay markaa markii kribkii saaxiibkay arkay habeenkii dambu ii yimiday ee isoo ku aan duconayo markaa anigu ma aan joogin waan maqnaa Hargeysaan ku maqraa ee waxa isku keenay dambeysa markaan 170 ayaan bixiyay laakiin aan ay xaqiiqta inuu isagu ofiska joogay waxay oranay Cabdullaahi Nuur oo ha oo wuxuu yiri waxaad kribkaaga ku sheegtay in aanad anigu aan ku dacweeyay laakiin anigu kuma dacweeynay shaqaalaha jaafajirka dhexmartay waxaan ku jiray aniguna mas'uulku maadaama askari soo qaaday oo keenay saldhiga dhexay keenay mas'uulka amarka bixinaya waa adiga baan ku jiray moqtay saas buu markii habeenkay wuxuu sameeyay markii dambe wuxuu 170 iska dir go'aankaygu hore ma bedelayo kribkana waxaad ka qaadaa Facebookana kribka ka qaad kadibna markaa shaqaaqa dhacday awgeed anigu waxaan doonayay markii hore xagga maxkamadda ay isku gudubnay xeerka hawsha dhigaya laakiin wadanku duruufo awgeed jiray ayaa markaa lacagtii iska bixiyay sidaasaa markaa aan dibadda ugu soo baxay maadaama ku jiray $300 bixi marka dambe maxay ahayd ujeedada uu ku jiray $170 bixi wuxuu yiri markaa anigu xarigaaga kama dambeyn shaqaalaha unba iska ka soo xidhay anigu aankaygu waa kii hore buur dadkii u tagay isaguna markaa $300 bixiyay mooyaan kan laba sideeri iyo moogtahay $170 markaa maxaa lagaaga dhaafay wallahi discount unbaan malaha awli de waa hab aanan anigu aan fahansanayn maadaama waxaan waajib tagaysa tahay oo sharciyada ku qoran tahay in marka horeba deele xeeriyo maaha marka halkan sharciyad ku bixin lahayd $300 maadaama ku jiraan miyey ku tuseen may ila hadda sharciga ma hayo laakiin si waxay u kalifayeen inaan lacagta bixiyo maadaama wadankii shaqaaq ka jirtay oo maxaabiis badan la soo xireenayo ee saldhiga oo hawlo badan ka jireen aniga damcay markaa aan maxbusnimada inaan ku sii jirino hawsha iska dadajiyo waa ka imikana hadii waxaynu u gudbeynaa bal sharciyadan aan gacanta ku hayo tagaska oo dhigaysa marka Soomaaliland oo wasaaradda Ministry of the Finance Development ka Soomaaliland National Tax Policy halkan waxaan ku haynaa marka nuqul wasiirku waxa weeyaan buug yaraha wasaaradda maaliyaddu ay isticmaasho oo wasiirka maaliyadda Saad baa ku saxeexan dhamaan tagaskan markaan aanu indhaha mariyay buugan oo buug yaraan u saxeexay ee wasiirka maaliyaddu oo ku qoran policy-gaas oo tax policy-ga Soomaaliland ama siyaasada cashuurta ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo ku asteysan 2021 ilaa 2025 oo ilaa imika active wasiirkuna uu saxeexay kuma jiro meel ashuur lagaga qaado guri la dhisayo cusub arrinkaas markaan soo baaray waan ka waayay waxa kale oo halkan aan ku hayaa warqadii receipt-kii oo WhatsApp-ka igu soo diray gudoomiye Cabdullaahi markii aan lacagta bixiyay receipt-kii uu jiray markaa receipt-kii gudoomiye markaan 170 ugu diray telefoonkiisa oo isagu igula soo sheergareeyay oo sheegay receipt-ka 3 qol ee aan anigu mas'uulka ka ahay waxa ku qoran warqadan sumadeed waxa weeyaan ama message budget linkeygu construction employee salary taas oo aan fahmi waayay waxa la waxay tahay marka guud ahaan waxaan doonaynaa waan doonayaa inaan uga faa'iidaysto MMTV arrinkan hadii uu yahay hawl u gaara gobolkan awdal ama dhismayaasha guryaha cusub ee Buurama waajibaad uu la duldhigay taas waxaan leenahay waa nagu gaf hadayse tahay wax qaranku awadaago oo dhamaan waajibaad qaran in laga helayd marka textbook yaraha wasaaradda maaliyadda ee heer qaran kuma jirtaan islaahay anigu iyaga istifaaci doono marka wasaaradda maaliyadda iyada istifaaci doonta oo buug yar hoggaamiyaha maadaama aanayno oo wasiirki ku saxeexay oo aanayno koorkii tagaskaan aanayno iyaga istifaaci doona marka hadalkaygu kulli inta unbu daaranyay waxaan kala aan marka lambar caadi ah ku dirtay shumaha 170 aniga lambarka gudoomiyaha ayaan ku diray ka waxba maad weydiin wasaaradda maaliyaddu inay lambaryada u gaar lahaato marka hore waxaan sheegi lahaa in si marka tagska iyo sharciyo cashuuraadka aanu bixinayno ee wasaaradda maaliyadda iyo kuwa dawladda hoose oo kalaba si toos ugu hab sharciyadkii tooska ahaa iyo dakhligiisa isku waafaqaan oo aanu shakhsi dhexay isbaare dhexay aanay dakhliga tagska aanu isbaare dhexay gaadhino si toos wasaaradda u galo sasan ku intaas ku dir lahaa wasaaradda maaliyadda gobolka Hawdal ayaa gabi ahaanba ka gaabsatay inay u jawaabto muwaadin Cabdiqaadir oo eedeymay u soo jeediyay oo ay ku xireen dhawaan saldhiga dhexay magaalada Buurama Suxufi Cisqi MMTV magaalada Buurama ee xarunta gobolka Hawdal National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.